بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. ان شركن جرايد وحو دارن يهي انانو كغا هادلنو سكولرشيب لمسوق ماسوقي او غار اهان لغا مسوق ماسوقي غوبلكا سناغ. ان يدو يجران غوبلا كلو يغنا وحوي ان اي غاري ديباتو دو غوبلكا سول يساحل باي كمديهين سيغارا وحان وغا هادلينا ان arinta ama musuqmaasuqa ardayda laga musuqmaasuqay qaybta master degree ah ama darajada labaad ee waxbarashada aan waxa jirtay in 22kii bishan September ay soo gaadhey warqad cadeyn ah oo ka timid wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aan oo lagu soo cadeeyay in waddanka Itoobiya ee jaarkeena ay bixiyeen scholarship gaaraya 100 arday oo ah master degree ama darajada tacliinta darajada sare ama darajada labaad ee waxbarashada sidoo kale 200 oo arday oo iyagana si guud loo siiyay waddanka aan gaar ahaan anagan ogeysiiska soo gaaray 22kii bisha waxa ku qornayd in looga baahan yahay 12 arday oo ah master degree tobanka arday waxaanu ku kala qaybsanay ama sida warqadda ku cadeyd 6 arday in laga soo xulo jaamacadda Sanaag oo ah jaamacad public ah oo hoos timaada dawladda aan sidoo kale jaamacadaha private ka ama sida gaarka loo leeyahay iyagana waxa la siiyay laba xubnood aan shuruudaha ku qoran warqadan shuruudahani waxay cadeynayaan ardaygii ku guuleysta shuruudahaas in waxa weeyaan la siinayo scholarship ka waxa kamid ah shuruudaha arday walba in GPA-giisu uu ka sareeyo 3 inuu ka sareeyo sidoo kale inay tahay ardaydii qalin jabisay 3 sano ee ugu dambeeyay aan ogeysiiskan wuxuu soo gaaray 22kii bisha September xaqiiqatan culays ayay nagu ahayd jaamacadihii oo fasax ku jira qaarkood inaannu wax weeyaan ogeysiiska 22kii bisha markuu noo yimaado na lagu yiraahdo deadline kuna waa 23ka bisha oo isla bariya 24 hour gudahood inaannu wax weeyaan barnaamijka noocan aan ku soo gabagabeyno dadaal dheer kadib waxaanu sameeynay inaannu ardaydi soo xulno jaamacadda iyadu gaar ahaan Sanaag waxay soo xushay 6 arday oo aanu si cadaalad ugu qaybinay fakultiyada jaamacadda ardaydi qalin jabisay waxaanu wax weeyaan sameeynay dadaal dheeri ah in ardaygii xataa markay ay noqoto ama duruuftu u saamix weydo ama shaqeynaya ama waxa weeyaan xaaslay ah ee ka tanaasula inaannu raadino qofkii ku xigay oo aanu telefoon ku raadino oo ay waqti badan naga gasho si aanu u ilaalino cadaaladda ayaanu waxaanu sameeyneynay in waxa weeyaan waqti 3-4 saacadood aanu waxa weeyaan dad raadineynay oo aanu lahayn maadaama hebel ka tanaasulay hebelkii ku xigay hal helo wax kale nagama ahayn waxay naga ahayd jaamacad ahaan yaana idinka soo noqonin hadal yaan la oran qof baa laga tagay sidii baan ku bays gareynay ardaydii waxaanu u gudbinay isla 23kii bisha wasaaradda waxbarashada qaybta ergaawo shahaadoodii orjinaalka ahayd oo aanu koobi ka sameeynay transcriptigi wixiiba waxaanu u gudbinay jaamacaddi waxaanu gudbinay wasaaradda waxaanu kala sameeynay inaannu waxa weeyaan warqad ku lifaaqnay oo gudoomiyaha jaamacaddu saxeexay dhimanku ay saxeexeen chief of academy uu saxeexay warqadaasna waxaan u gudbinay wasaaradda. Wasaaraddu waxay noo cadeysay in ay gudbinayso isla berrito. Waxaanu ku war helnay 28kii bisha oo ah maalintii Khamiista in ardaydii la soo dhajiyay. Halkii aanu ka rajaynaynay inaanu 10kayaga arday aanu gudbinay aanu helno oo kootada 100ka aanu 10ka ku lahayn ayaa waxaanu la kulanay in waxba aanan ka helin ardaydii. Oo listigii la soo dhajiyay 0 aanu ka noqono. waxaanu bilownay isla markiiba inaannu markaa isweydiino se wax u dhaceen wasaaraddii waxbarashada ee gobolka ayaanu si gaar ah ula xiriirnay si ballaaran baan ula xiriirnay isla habeenkii aroornimadii oo jimcaha ahayd ayaanu waxa weeyaan yaro weynay isla sabtidii ayaanu waxa weeyaan isla gobolkii iyo wasaaraddii iyo meel walba marnay waxaana loo cadeeyey listiga la soo dhajiyay ee 100ka arday ah inuu sidaa yahay oo 10kiini arday aan lahayn dadaal badan ayaanu galnay inaanu xaqiiqda ogaano laakiin ilaa iminkadan
wax xaqiiq ah oo waxa weeyaan dadkaygii ama tobankii arday aanu gudbinay ma jirto in la soo dhejiyey ama waxa weeyaan arrinta kale aan ku daraya waxa weeye tobankan arday ee aanu gudbinay koota ayay ahayd ee may ahayn in inta tobanka arday la qaado Hargeysa la geeyo in imtixaan laga qaadayo may jirin oo waaba macquul in la yidhaahdo tobankiinii arday imtixaan bay ku hareen waxaa kaloo macquul ahayd GPA-gooda ayaa ka hooseeyey 3 oo saasaanu ku reebnay condition waxa weeye ardada ku xidhnaa oo aan ahayn GPA-gooda inuu 3 ka badan yahay muu jirin exam baan jirin walaa kuwa waxyaalo kale oo ku xidhnaa baan jirin tobanka arday waxay ahaayeen 10 arday oo qoonda ah sida Hargeysa loo siiyey 40 arday ama Maroodi Jeex ama awdal 15 qof loo siiyey ayaa sanaagna 10 qof loo siiyey shardiga ku xiranna wuxuu ahaa GPA-gu inuu 10 ka sareeyo inay jaamacaduhu soo xulaana ayay ahayd laakiin muu jirin shardi kale oo waxa weeyaan wasaaraddu ay noo soo sheegtay qodob kalena waxa weeyaan isla ardayda high school-kana waxa weeyaan qodob baa ku xidhnaa shardi ah inay grade code B uu yahay ama A labadaas markii in cadaalad darro ay ka dhacday halkaa oo anagu aanu buuxinay wax allaale wixii waxa weeyaan wasaaraddu ay nagu soo xidhay condition ah ayaa waxa weeyaan noo muuqatay kulli saameyn fara badan oo waxa weeyaan jaamacad ahaan ay nagu yeelatay way jirtaa ilaa iminka registration baa noo socday registration-kii jaamacadaha aanu doonaynay ardaydii high school-ka dhammaysay inaanu waxa weeyaan qorno waanu joojinay 3 cishe u dambeeyay iminka waxaanu ku jirnay qaab macnaha dee baroor diiq ah in ardaygii la niyad jabiyo maanta 3 sano ama 2 sano ka hor jaamacadda ka qalin jabiyey ee awoodi waayey inuu master waddanka uga baxo ama waddanka gudihiisa uu ka helo inaanu waxa weeyaan maanta markaanu u helnay in la yidhaahdo waa la musuqmaasuqay ama waxaagii waa la waayey niyad jab bay nagu noqotay baroor diiq inaanu waxa weeyaan annaguna maanta aanan registration-kii aanan samayn 3 cisho ee arrintani jirtay saameynta ay nagu leedahay waxaa ka mid ah in gobolka jaamacadihiisii ay ku xidhmayaan haddii loo dhaqaaqo in ardayga Hargeysa jooga ama magaalo kale ama jaamacad kale dhiganaya uu helo scholarship kii gobolka dhiganayayna uu waayo scholarship waxay noqonaysaa niyad jab barnaamijkaasi marka wuxuu u muuqanayaa in annaga waxa weeyaan ay jaamacad ahaan tahay niyad jab ardaydii marka ma noqonayso inaanu annagu wasaaraddii waxbarashada aanu dhageysano conditionskii iyo waxyaalaha nooga baahdaan inaanu fulino iyaguna xuquuqdii aanu lahayn inay fulin waayaan isma waafaqayaan intaasaan waxa weeyaan anigu kusoo gabagabaynayaa.